saraakiil iyo saraakiil xigeenno ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxay u ambabaxeen dalka Turkiga. Saraakiishaas ayay tilmaameen mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, in tababar ay ku soo qaadan doonaan dalka Turkiga. Saraakiishan ayaa waxay soo qaadan doonaan Layli Saraakiila, sida warbaahinta uu u sheegay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe. Waxaad tihiin dadkii berrita dhalinyarada kale waxbari lahaa, waa fursad in oo kale aan heli doonin qaarkooda dalka gudihiisana wax ku bartaan, ugaanadaan jahwareer ka dhacay inaa ugaanada aad qabataan, inaad ii sheeg fursadaha maanta aad hesheen dalkaani iyo dadkaani ummadda Soomaaliyeed aad ugu faa'idaysaan. Walaalayaal, anigoo dhalinyar ahaan idinla hadlay, waqtiga ha nagu luminna. Waqtigii qof idinka idin ka mid a lumiyo uu naga lumi. Waxaa dhacday 25 qof inaan dirno, 30 qof inaan dirno, 28 qof, 13 qof maanta isoo laaban rabo. Waa lii weydiiyaa war maxaa wax u dirtaan, waxaad dirtaan ma soo laabtaan? Dhammaantiina baasaboora idin wada jiray, qaar idinka idin ka mid aas waxaan u soo xiray tiita ubarka aan u xiraayay, qaar idin ka mid a waxay waa imaadeen, wixii hore waa laga tegay. Markaad wax soo barataan, meel munaasibkiina ayaa dalkan ka qabanaysaa, nolol noloshii hore ka fiicanaad helaysaa, mishaar mishaarkii hore ka fiicanaad helaysaa. Waan soo laabanay marka haddii idinka oo kale aan dirno iyo kuwa kaloo idinku xiga intaan soo qaadna aan dirno ee kuwa kale aan sii dirno ay soo laaban waayeen nasiib darow. Hadday wax soo baran waayeen nasiib darow. Haddii annagana asad idinka dhigano, adduunyada waxaa loogu faanaa beertu waa la beeraa.